واحد dunida lagu leeyahay rag baa dayax tagay iyo nin baa dhulka galo badda hoostiisa wax ka soo saaray waa bashar kula mid ah mucjisaad meeshan ma jiraan yani dadka ducafada loo waxyooda rag baa horumar wax la yiraahdo ma jiro waa rag baa tashaday wax la yiraahdo jira waad horumari kartaa waxa doontaad ka sameyn kartaa misaal basiit aan idin abnaa isaxwa nin kamid oo muslim oo engineer aan kula kulmay Sweden wadanadan reer galbeedka wadan kamid ah waan inta tajribeeyay waxyaabaha kan waxa afkiisa iga tilmaamo wiilay oo aan wiigeeyay workshopkiisa aan soo arkay ma jirta buu leeyahay warshad caalamka ku taala maanta wax soo saarta oo isha la saaro ilaa iyo waan sameynaya laakiin waxa la leeyahay buu leeyahay ummadii rabtay waxa kan laabkiisa aan tagay iyagoo yaala ku isagu gacantiisa ku sameeyay waa inaan Soomaaliyeedna markaas wuxuu igu yiri Mustafa gaala meel ma jirtee cid iskarowday weydu igu yiri warshadaha horumaray kan baa horumaray hal wiil baa sameyn kara yani maxaan tilmaamaya dad ambition la jirin dad doonis la jirin dad wax doonaya oo raba waxan inay gaadhaan waxan inuu hiigsado qofka raba waxan inuu gaadho uu gaadhaya ha dheeraata ha dhawaato waqtigu intuu doonaya ha qaato waad gaadhaysaa waxaad u guntato ilaahina uu tala saarato rumaysantayna Allah subhanahu wa ta'ala ilaahina ku hoojin maayo ilaahi isaga ballan qaaday inaan qofka muuminka hoojin waxma hoojiya Allah subhanahu wa ta'ala hadii hamigaagu uu dhab yahay طريقة مريسانا وطريق طاعة الله كسوغنتا يهي وحقيقة بيا هميغاس لكن وحل لا يا مجتمعي هميغا كان حنبار لها اخواتي في العقيدة إن هذا الكيد كوبا دي مرة لكن وحا عن رباينا إذن تصيو والحوقين يبالي إن تسيوا إلهي القرآن كما يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم هل نقولين بقى إلهي كالذين نسوا الله كوي الله إلا بي فأنساهم أنفسهم إلهي نفتو دير عالم الإسلام ما أنت عيدك من رقبنا دوني وي سهرق بالو وي إنك وحل إذا عدش يري صماها هو تربضة تريها لك باك سيبعيسا ما أنت أنا مثلا فوكس كوجودا بيا مرايكن كواي قري gaarahaan taliskoodu qoray gaarahaan xisbiga maanta maamula uu qoray gaarahaan kuwii madaxnimada isu soo sharaxay uu qoray mesela shantii nin madaxnimada ku bareetamayay xisbiga Mareykanka Republican ka shantii nin madaxnimada ku bareetamayay waxa kamid ah wariye caanka ahaan jiray la yiraahdo maxay Mark Buchanan waa nin laba jeer isu soo sharaxay madaxweynenimada Mareykanka saddex madaxweynena la taliyo wahan jiray 2002 book buu soo saaray la yiraahdo The Death of the West waxa la yiraahdaa geeridii ninka cad ayaa buugga la yiraahdaa waa nin waa raa'idul qawmi la yakdib sahanku been ma sheego reer miyiga dad sahan darataan intuu ku soo noqdo miyuu ku oranay meel lama degaan intuu soo maro roob ayaa la kala taga raa'id la yakdib sahanku been ma sheego waa nin tolkii uu sahan tago wax tilmaamaya oo le mustaqbal bayno ma soo socdo waxa uu ka fikirayaana waxa weeyaan haweenteeni ma rabto inay wax dhasho dhasheenina uu si yaraanaya laba kasto oo ninka cadi buu yiri meelaha qaarkood 1.2 labadii bedeli laha xataa ma sameynayaan buu leeyahay waa zero growth population maaha ee waxa weeyaan almost waa death buu leeyahay chapterska buugga haddaad akhrido waad ka naxaysaa مثلا waxa kamid ah cinwaan la yiraahdo maxay xayawaanada si dabar go ayu cinwaan ka dhigay waa ninka cad ku leeyahay xayawaanada u baahan dunida in la ilaaliyo si dabar go ayu ka waramaya waa waytimaanka wuxuu ka waramaya yani qadaayad aad u waxaan uga jeedaa dunida cid aan mushkilada haysan ma jirto laakiin caalam islaami rag isaga haysta taariikhaha yani ihsaayadiyada ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 2 bilyan inay cagacagaynayaan inkastoo been loo sheego la yiraahdo bilyan iyo 3 iyo meelaha saatiin 2 bilyan inay cagacagaynayaan iyagoo inta cagacagaynaya oo dhulka ugu ballaaran la dunida degan oo ay yiraahdaan taaqa shamsiya cadceedda dhulka ugu badan waa energy ugu wanaagsan cadceed iyo dunida la haysto waxa dunida quudiya rag 3 bilood wax beerta soo Yurub lama yiraahdo dunida kaalmeynaysa waxba la beero la siinaya 3 bilood baa wax la beeraa adna 12 bilood baad wax beeran kartaa iyo hadana waa lagu quudiya bal u fiirso nin 3 bilood wax beerta ayaa wuxuu wax siinayaa nin 12 bilood wax beeran kara
همي سيدان بك لقديسا عالم الإسلامي دولك وقفي عنا وحكب حانا عد لبو هايستا بل إلهي وحد لقي طاقة دي دوني ده إنرجي دوني ده أردن أنت عالم الإسلامي وهو سيالبو يالله شدالك أنت خليج كشر تموينا أنت كلنا أنت راشي مكعي هوسط الله شد الدولة ده يرى وكعي عالم كواحد بترول يالله بمسلم كجنت عقيد سوس يالله وح معادن تعالى أنت وقول بدنا يجي عقوه ده كشر وحكم مقارمة شراء إلا يوم حي عقلي قال لك دقيق تودينا ويكتك تكلنا ما يستاهل أهلنا هدينه هموم حنبارنهم الأمة الإسلامية سيدة ما أنت سوي إسك بدلس همي هدين لحنبارا وما باهني همي كلار دقالة هي باب كله وحنو باهني إن إلهي كتاب كيساسون قرآن الله إن إلهي الدين كيساسي دتك مسلمين تقف والأوكستو مسلمين إن إسكت ده كتاب كان المسؤولية ده كسارت كتاب كان قرآن كا يسنة النبي صلوات الله وسلامه عليه المسؤولية ده كسارت كلمة أنا ذكرت جاي وحويان وارهم جن حنبارة دني ده وبدل كريسان دني ده إذن كأساتي دواء لكن أستاذ أنا وجيم بقى كور هدي ما أنت هذا الكلام مرتبط قرارة دي يرهشوا هاي قولت قرارة دي أنت لك وحن قيمة لهين سوا معها هدي كون وحبار بارد أنت تجمد وجيسوا عين كايرا وكيرا الله دايما بتته قرر ده حاجات جيسا كريستال كي رايا هذا درس الهاي ده حويا ما قرارا هذا يقول هو دايما دون انت $1,000,000 بيسيد اي سيتا واحد قرن وايل هاي هل كادو هاي لهي ورعاوه ترون هلكاس كدغتام بل واغا سينتو بريي ميل ادغ لهيد ما قراتين كورن نينك وحي السماء سيدي ان اوغين با وحي السماء علمي ان قفبه كجيرين بو هيستا ما با اوغبا nin meel madow socdo kulay aan ku daba galo nin meel madow gudaya ayuu leeyahay ku daba galo oo himbiriirsanaya maxaa ku daba dhigay adaaba wahyu samaaside ragi wahyu samaaside maxay lahaayeen ربعي ibn Amir muxuu Rustam ku lahaa غزوة القادسية markay dhacday dagaalkaasi la isku hayay أو رستم يري وربل من كان المسلمات وحصوا صار يعني منتالة جودية عقل جودة دت كان يسوي فكريات بل عدي صادر أبوي سعد بن أبي وقاص واحد من 10 المبشرين بعينك وجامني وحدوثك صدح سحابي بكل بمدو درا كي كواد الله درا وتجي سقوا ورميه سيا وحسي بسته وحي إذا هذا ورمها إياه هو كلا ولا ما قالوا مدح ضياده هو كرديجو madaxdii inuu yada yeeratay wili hadeedeen doonay oo iska noqonaya oo feegaan iska dhigi maayay wala dhis soo qaadamayo isagii baa loo tagay ninka caankaas uu sheegay baa leeyahay anigu hadaan macquubkayga la sii deynay way iska tagaya soo daayay buu macquubkiis fars yaro gaaban buu wataa leeyahay iska soo qadiifada iyo ninkan wuxuu rabaa inuu muujiyo dawladnimadiisa inta laagtay banaana dhan buu qadiifada dhigtay sariirtii boqortooyadana uu saaran yahay qadiifadihii buu iska soo barkin yaro halkan la dhigo waran ayuu ku xidhay baa leeyahay faraskiisii isagoo warankiisa iskala tukubayo u gala wuxuu weydiiyay maxay idin soo saaray wadankii yaani hadii idin ka keetay gaajo iyo xoolo iyo waxaan ana idin siinay yaani xoolo buu leeyahay arigiina ku noqda wuxuu yiri ilaahi baa na soo saaray Allahu ta'ala ilaahi baa na soo saaray muxuu sheegay ilaahi baa na soo saaray wuxuu noo soo saaray buu leeyahay inaanu ka saarno dadka ay adoonsadaan oo ilaahi dadka adooma uga wada dhigno waxaan u soo baxnay buu leeyahay dadka inaanu ka saarno dunida cidhiidhigeeda وأنو بلع عيدة جينو بلبضا نين هدا وكلا فرسي أدون وحي كلا هستان نين فرس يرو قابن بوكا وصايا لبا ورر نين عربي وقل دي لكن نين فرس كيرف وشنبا وحلي دوني دي عديدي جيدا كاساريا أو وحن كوغيني يا محي إلى سعتها وحن كلاو صواب حيبولي إنان إذن كسارنو أن ديمها هيستان ظلمي جودة وأنو دي سارنا عدل إسلام كي عدل يعني هو نين أستاذ سكوكالسون وبروفيسور واركيا إنه يهي الرسول إلهي الرسول كيسي حقي سلقا صدري وأمم كحلك ساري يهي والرباو مدهن هبين كجودة يينو هبين ماذا كساره ما دام بوس كان ربيسين وتاجي وحواركا ذكريني مساكين يهين ويوحى كما كان هدي إلهي أدنى هدي هدي إلهي سداد سوارك تاينا تهيم حي قفوا بهند مجتمع عالمي يوم حيد هذا ما يعني تعابير تعصب الله شيء ويل كوميونيتي كمحل شيء مجتمع دونيدا هالنسوق رأيه إن مجتمع دونيدا وحن قبنا أي مجتمع دوني أهل كفر ما دو يري سادقوا إسلام سده
هذا إسلام سيداد وحوق بسن كاري لا هذا عد كلا دبا الصعطة كلمة ده وحكم سيوكوا يا أخواتي في العقيدة أنو إذن ملي هو رعد بايدين مقن iyo xoolaa idin ka maqan xoolaa idin kama maqna hub idin kama maqna waxba idin kama maqna wartala idin ka maqan iyo raganimo waxa idin ka maqan hammi waxa idin ka maqan qalbigiina kan inaad dib u xisaabisaan oo agarataan waxana xambaarsantii inuu yahay waxyiga Ilaahay ugu tala galay in dunida lagu hagaajiyo waxyigii dunida oo dhan loogu tala galay sidaanay wax bixiya idinka wax la idinka sugayahay cid waxa ka sugina ninka la sugayo waa adiga laakiin haddii adiga lagu sugayo aad cid kale sii sugto markaas ay umadu jabto dunidu waxay dulmiga gashay ee faraacinadu u hogaamisay waxa loo waayay cidii hogaamin lahayd ahlo xaq ahayd waxaan kelmadda ku soo koobaya markaasi ilaahay ha laga cabsado oo ilaahay ha la xasuusto isagana ha la tala saarto wallahu a'lam billahi tawfiq